iskooda bisha 20aad 2018ka maantana kala waxa la xusaa maanta HIV AIDS ka iyadoo ay madashan soo qaban qaabiyan ururka qareenada Soomaaliland ee magacooda loo soo gaabiyay Soonla waxaana ka soo qayb galay xiskan wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Xasan Ismaaciil Yuusuf gudoomiyaha xuquuqul insaanka gudoomiyaha guud ee dalada Soomaaliya Cabdiraxiis Saciid Saal gudoomiyaha guud ee hay'adda bisha cas Axmed Cabdi Bakaal iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday ururada caalamiga waxa madashaasi laga soo jeediyay hadal isku jira dardaaran iyo waano mas'uuliyiinta halkaas ka soo qayb galayna waxa hadaladoodii ka mid ahaa oo u baahan in xal loo helo waxaanba waxa la wasiirinayaa aan waan jiraa rimaano waxaanu keenay in iyo iska ay aduun waxa ay soo qoonayeen dadka sagaal waxa ku wasiirinayaa waxa ka mid ah taasina ma ogaa xaaladda caafimaad hal gudi ka sanadkan aduun ee taafuntu xafray oo ku dhigay mid ka fiican hebel baasay iyo hebel baahir ah ka sheegay oo shaqadiinu ma aha la barkow maanta waxa fursad u haysataa inaad ummada u gudbisaan saddexda qodob ee lagu kala qaaday saddexda aan lagu kala qaaday inaad ummada wax bartaan oo hartaan oo tusaalaysaan waxa muhiim ah aqoon darradu waa ta ugu weyn ee dhibaatooyinka ay ka imaadaan takoorka dadka qaba HIV AIDS aqoon darradaas waxay naga haysaa sida xanuunka loo qaado xanuunka waxa lagu qaadi karaa oo kaliya siyaabaha soo socda qofka oo dhiig lagu shubo qof qaba xanuunka talabaad iyadoo qofka ay wax jeexaan oo jirkiisa uu dhiiggii banaan yahay qof kale oo dhiigga xanuunka dhiiggiisu la socdo ay istaabtaan ta saddexaad waxa weeye hooyada uurka leh oo ilmaha ay uurka ku sido intuu uurka ku jiro ama marka ay umulayso ay qaadsiiso Suhaib Shafeey Maxamed Star TV Hargeysa.